السلام عليكم. قهوة ناكسن. صباح ناكسن وريال صباح ناكسن. صوكا عمل صوت صاكا قرباها يقول لك قرباها قرباها بضن باين بضن يصور يا سطي قرباها يسبدلك بس يسوي شو بدلان هي وحياوها دعاهي ودباتويك هي كلا كل ماني يدفتو ذا حد قصو هد يويدي باين بدن اللي يويدي موكتا فعاوة عن سلمة دي رعن تدوك قرب الشوكتا انتو ذا امانتونا يدقوش لان قال لا دي القرتي سنة سيبا شخصي اللي ممكن وحوية نورتين قربوه مركض ودن كي تشوكتو ايه اذن انت اذن صوب بحين ايه مرنا بقى اذن قربوه بلقى عرق قربوه وا ايه وا تنقى اذن حقينا لكن سيدا sida lagu sheego ama siday wararka inoogu soo gudbiyaan ma aha waxaan la hadlayaa marka dhalinyartii de intii nafayo wadankii joogta inkoo duu wadankiisa lugta ka soo saaro imika de awal waxa loo bixi jiray inay safartaas dandani kugu qasabto mooyaane imika lacag daraaddeed buu nin waliba badda isugu tuuraya oo qurbihii baaba noqday meel ay taalo farxaddii la raadinayay oo nolosha laga rabayba inkastoo ay dee labada jiqilka ka xoodaan ana farxaddan sii wali maalinka maalin alla maalinka aad dhulkaaga hooyo ka soo baxdo unbaa kugu dambaysa raaxo dambe nolosha qalbigaagoo degan farxad dambe iyo dee maskaxdaada oo mashquusha oo ku mashquusha inta kuu dhadhow ama asxaabtaada ama dadkaagii oo ku jecel halkan ilaahuma dadkii kugu dhowaa ahaadaan maalinta aad qurbo u soo baxdo ayaa kugu dambaysa horta qof qalbiga kaa jecel maalintaasa kugu dambaysa gaal def utaqadhmuuna kuu soo qoslo oo been kuu sheegan mooyaane wax arrina oo ay kuu hayaan ma jirto mid waliba dhooshaasu kaaga qoslayaa saaxiib iyo walaa saaxiib walaa walaal war meeshan waxaas ma jirto waxa weeyaan noloshu se u dhan tahay way isbedeshaa waxa ay galaan dadka halkan joogaa horta warqaddii warqad kasta oo kuu soo dhacaysaa murugay kuu sidaa warqad kasta oo laguu soo dirayaa naxdin iyo murugo unbay kuu sidaa waa biilal gooni a lagaa dul furanayaa moogta koow halkan saxeex warqadan saxeex warqadan saxeex ma cimrigaaga intaad durba joogta aadan ka dhammaanayn iyo sidii xoolaha ay nagu xarayn jirnay xerada ma garanaysaan ayaa dadkani xero ugu xaraysan yihiin iyagoo hadda caasimad jooga oo noloshii haysta cuntada halkan taalla iyo cuntada waddankeedii taalla isku midba ma aha ta halkan taalla waxa lagu bixiyo xaarka haddii doonaan bili aadanka mooyidooda ila xaarka suuriyada tuumbooyin bay u samaystaan oo tuumbooyinkaasi meelay geeyaan mooyi inuu qaado uni weydii halay geeyaan ma magaal baa xaar tuuraya isagoo beerta ku shubanaya cuntada ayalkan ku cunaana horta iyadu waa dhimatayba hadalkeeda bay iska dayada nafaqo male maanta dhan isku dur tufaax isla dhac cinabka isla dhac saytuunka isla dhac abarta dagata intaa in leef u darsana mayso murugadaaba waxaa kaaga sii daran noloshay kugu cadaadinayaan qurbaha sababtoo waddankaaga ma joogtid moogta waddankaaga markaad joogta waxaad ka warwaraysa male warqad kama warwaraysid digaada gaabo kama warwaraysid islaantaadii oo dhakada kaaga timaado oo markaad koro eegteed naayaa tiraahdo oo laba askari kuu keenaysa ma joogtid waddankaagii oo raaxa leh oo halkanaad yaro dhaadhic casarkii koobshahaad ka doonan xaafadanaad ka wareeginaa ma barbarideen reerkii ma lagu ladan yahay caruurtii ma idin wada ciyaaraysaa s
islaamiyi ma idin wada wareysteen, xoolihii ma idin wada dhalan, intaan ku jirin. Intaasina waa inta nolosha u fiican, waayo inta dadkii kugu dhadhawaa weeyaan dadkan aad la kulmaysaa. Halkan laakiin aroortii markaad indhaha kala qaado, qumayo gaalcado futo qarmuuno oo nigis xiraba ka hor ordayso oo aygeedii wadata. Hadduu qof bartaa hortaada ku baktiyayo qurbaha, xaq uma lihid inaad qofkaa caawiso meesha. Waxaa lagu odhan hadaa faraha la galay golkii hore. Isma caawiyaan innagu soomaalinimadeena waxaa ka mid ah haddii mid inaga mid ah ama wax alla ku dhacaan ama oduu cidlada uu saas oo kale ama gaadhay meel kula dhaco, caawimo uma yeedhaysid, boolis uma yeedhaysid, ambalaas uma yeedhaysid. Intaadan u yeedhinba naxrinta ugu horeysaa ku qaadaysood ku carareysaa qofkii soomaaha. Meeshan maanta dhan buu qofkiiyo sakaraada iyo dhiigbaxaya waad ag taagnaan booliisku baad wici ama qoladii kale ee ambalaastii baad wici. Waa daawan un maanta waari caawi waari caawi waxaad u qaban karta mala qurbuhu noloshiisu nolol waa nolol gebigeeduba cadaabtii yarayda waa cadaab yaroo lasoo gooban. Laakiin dawa cadaab yaroo kala ranoon mariyana lagu dhaldhalaaliyayo lagu soo qurxiyayo cunto yaroo caagcaaga oo maanta dhaad calashano sida sararka un dhadhami oon dhadhan baa lahayn oo biyo ka dharaagtay naaga wada naasa samaystay oon adeydaa tu laabteedu isku simanayd weligeedii yallaga ku dhalatay laba liin dhanaanba loo soo gelinayaa markaasaad caawa oo dhan dee wax caaga unbaa tuutuujin mogta ko waxaa kaaga sii daranba bannaankaaba hadday ciyaalkaaga u baxaan middaa maqan maalinta ballaba maqan saddexaa maqan goblanbaabatay saacada laga bilaabo caruurtaadii way tagtay ilmahaaga yarbaa soo ooyiyo iska gaajoon mooyu bar ciidu soo sheegtay aadba garo ilmihiibaa gaajooday waa lagu soo sheegin dhab baa lagu hayaa adigiina waa lagu xidhi caruurtiina gaal baaba qaadan oo haddii kadib saasayba gaalo ku noqonayaan ilaa caruurta kolba diintii lagu koriyoon weeyaane kaana halkaa kaga seexo waalidkii bay timid waalidkii inoo ahaa inay meel noo fadhiistaan ama innaga inaga sugaan un garanaysaa oo meel iska fadhiistaan shaqaa laga rabaa waa inay wareegaan maanta o dhan oo gaal yaroo xun uu gumaysto oo yidhaahdo nayaa halkan xaadh nayaa kartoonkan laablaab nayaa waxaan ka shaqe waa hooyadaa ma karaysid iyadana way tagta taas taa waxaa kaaga daran saadaad waddanka usoo gasho hadda maantaad soo gashay shaqaad buuxsatay laguma siinayo shaqa haddaadan gaadhi wadan boqolkiiba 80 waa sidaa shaqooyinkoodu haddaadan gaadhi wadan shaqo laguma siinayo soo maydaan garan. Waxaa kaloo jirta waxaa lagu weydiin bal hadda war shaqaabaad raadinaysaaye shaqada waxay u bixsanaysaa inaad gaadhi iibsatee sideed gaadhi u iibsan adoon shaqo bilaabin su-aashaa maba weydiin kartidba waa lagu weriyay dadkan caqli xumadoodaan idiin sheegaya. Haddaad laba goor eegto way kaa durkayaan kuma soo agmarayaan haddaad isagoo meel iska maraya qofka aad salaanto qurbaha jooga wuu kaa cararaya. Waxaan arkay oon indhahayga ku arkay oon dhowr goor dareemay oon baadhis ku sameeyey soomaalidii markaynu itoobiya joogno ama kenya joogto ama uganda joogto ama sacuudiga joogto adu meel yurubtan kalebaad yurubtan sokee ilaa carabaan sokee intaanaanu ku adagnahay dee lawanka adagna wanka ilaheleeye intaa soomaalida joogta markay joogto soomaalidu way isku soo cararaan oo way sheegtaanoo ways muuqaalkooda way isku ildoogsadaan soomaalidu qurbacaad caadiyoonba la imanoo wixin baad moodiba kibir muraayada biraa lagu xidhanba gabdhaha ugu sii daran moogtay gabdheenna gabdhow idinka ma aha nacayb iyo cay uu idicaayayo ma aha maanta ee waa iska oodu yar badan tihiin waa la idinkula jiraaye gabdhaha waxaad arkaysaa wiilal soomaali ay kusoo baxayaan ama ay arkayaan iyagoo waddada taagan iyaguna ay waddada socdaan gabdhuhu markay arkaan ay u gartaan inay soomaali yihiin wiilashaas dariiqa way uga leexanaya haddii ayna uga leexanayna dariiqaa ku qasban yihiin inay maraanna xaggooda eegi maayaan ilan soomaalinimona waa laisku salaamaaye ila soomaalidu saasayn dhaqan noo ahayde oo asalaamu calaykum wacalaykum assalaamo fiicantiino
في عندي ما يلا يسرن سلانتي شرع يلا يسرن ده في جرن اللي هو الدين ده بكبوه تشوفينه سا أكان كنوا بكبوه تشوفينه يا موقت ما جرتوا هاي هذا علاه لقيت قي قبلا الصومالي ده مركي إني من عطان وميل تا تاجان أركان كمش ويس سيف عم بيسوسيها قاتني يعني هو بيسير له حيانه واحد مدين كفر حسين ما دام إني من عطان يمشي تاجين يلو الصومالي أي أركيان طريق كسر لي حنايا ما دبعت شفت يدنا بوقت التاس أو قربها أمونا إلا دبعت ذي قربها أمونا نجين وضعها بيرشان أتكسو عرر رئيسي السقال بقوله دومود دخل وقسو بحريسي ايه هو يدا يتيره دا كورد ورثي هاتسو جيدي سيد الدون سو يساري سيد النفطة دي نفطة دي هات خسارة وقادي سيد ميالا كل من كرتو ولو خمارة وبالنصيب بقول كيبا كنتن كنتن 50% اما بقول كيبا كنتن ايه تكوب بالبادي سا نورشة بالبادي بقول كيبا كنتن نو ادمان سا معناه هو هاف ان هاف وادمان كرتا وانا دولا ميالو البورتو مالا قوتشو لكن اذا تنوح هو يعني الهي قران ولا تأخذوا أنفسكم إلى تهلكة أي مرة يقولي موقتها قرآن كنا قلت الله نفتينا هلاقة هو قادنا ولا تقتلوا أنفسكم نفتينا هدلنا عنا هدلنا ثاني ما هابل لكن هلاك بعض دوران إسان موقت إلا هو دمان كرتا هو دوقتا هين يتذكر تذكي كاه الرئيب اللي اللي ايه بغل بغل غف بدي أقول لغت تيدا كلا أدوان دبان بلا بدوني مدين أدوان دبان صوب باران دركي دباش صوح رانين او كورور واوي عراسكي ايه دا تكيس بابا دوسو اللي بيسنسا دون نواز فولا يسا سغال بقال يكتو قول وقف اي فولا يا او لاش يارو ملا لو ترقل سديد غفين وقاعدو با انتا سو قف كسو نفتا دي بات هلاكو قاعدة وايل كيادو سعوطا واميلا هبين ايام مالنا تسو تشيري مسكح دك هاعون ايسا ورور يوم مرودوك قدل ايسا او ان يارو نحريسي اينا اولين ما انتا دي واح يارو اي كود عان اينا عيدينكو عاونين لقوعرنا ايو مركي ورات تفكر لهاي ورمحان كفكرة سو قدر كي اللهم تشوغو ماش سيكت هذا فكرة ما كل بقدر كوسيجي يا سي واحنا حريص صار تيجا حوجو إيماني شحين شحى ولا جبوي سومالي تدير كيسكن نحجرتي ولا جببي نامور دير سكوا منا حام ما جرتوا السومالي جي سيدا كهذا الجيس إنك واحد يقول لي إن إنجليش هذا نوقفه ماشاء الله بابا كتير مدوات دنكية صديقي وحراك الرعي ميجا كورم هذا هو أريو يهود يدو برات وحاول أنا وصل شويتو تو آنکه زور ریل لح بلاد آه چوکتی مرکا آن چوگی ادو لح بلاد مانکه زور ریل وحی چوکتی سنت کلیا سنت کدی بو حنار کی سناب چات کانال لایک وار کی عادو مارگه دوکو صد دوت یه دن نگس حیران الله بادر دینع حیرتی ادو سنت لودر نع حیرتی تمیه وی گویشیات وی گاگاس لودر نع حیرتی نگس به حیران تای مرکز چیم تو کجاست؟ طبعاً یاره ایلهایی سیه کوسنات بیش که بابین است. بالم حیو بالم قوری بیش که مالگو فند علوم وایه سال آوردن. ما مقرس کلا سکه ساره یا سال آوردن میاد. ایلهایی لطافت آو درن کی لمش درن کوه حکی نوا تشلیعه تشلیع عاصا که نه مال یارو آدگو و دسیار آو ضرورتی لگ ساره. خوش سال مالگو فند فیران یا مرک تیت عاصا نرک. مالك إدنا عنو ماك قصلا، إدنا عنو ماك أويا، وانخير مرجو ذا، أويا ذا كم مرجو سنة جوردا نسدين إننا قتيم عنا وحن قادك، حباس قادك، مجنب قادك جوردي، إدنا عنو ماك قصلا يا يو، وحن لي يا بني، جوردي إدنا إذا سوق معاني نسي حجاب، إحنا ما كي سوق ليس ودن، أنا صم، أنا في غريس إذا سكوب بربرني إني، نا واتساب يو، واتساب وتشو، أنا سهيني. بامانس وان قصلي يا موقت حلا يا بني البحر ماذا محي مودي هدراوي بقى هاللي هاي البحر ماذا سدى معها يا سرك أول دريا معها قصق أول بلاريا معها قوقرات أول قابيا معها نجس بلدي أول حدا معها تما أول شرط معها عنده أول حربة أول حيرت معها بشمة أول كوسة معها يا سدا مو أردن هدراوية ده أنا بفكر دردرة إيه لكن ده وإحنا عاصم بوه بكرني البحر ما هو سدا ما هاي
oo ku khaldanteen ilbaxnimada lagu sheegayo waa Soomaali ahow cida tahay ee u dhalatay nolosha Ilaahay ku siiyay ee demagaranaysa qaabka tahay iska ahow xabad suu bedeli waa caad Soomaali wada loobi karta taas kuma haysto qofkii leen in badan adu ku raago qurba uu loobaya afkii uu loobaya oo ku qasbay le deegaanka uu joogo ayaa hal luqad laga hadlaya maalin walba taa maqlayo ayaa luqad kala والله بالله الدويدي الصومالي دي واي كلا فوقاتي الدويدي واحد مودة ضدكي ينسي كلا دور كيان قبيل كيبا اللي قولي والله بابين ايا او قبيالات محي لابا الصومالي اسكو دعيو حلوران اللا قبيالات با اسكو درتا ايا لابا ايمان لابا كرسي اسكو قبصان قبيالات با اسكو درتا ايا لابا كلاو ايمان لابا بير اسكو قبصان قبيالات با وا قبيالات دا انتا دنبي غلا سار ايا وحويا وحتى لكو سلمت ايمان الان يلعب بلس كويس يعني كاسر راي ننما انت انتم مالك صدق ورن مايو قبيل كيمان هاكاشين يا وكم يقول بقبيل كيس قايل لي مثلا نبا قبيل كود ولا شيء عمر كيكوس قبتين مثل قبيل كود عمي نادر كي توغن يا يمحوك توغن يا ويمان بالك لعك دراد ما شوفوا لك قبيل كيس امور فور مرغزا نقول له صومالي قبيل باك على دادي ورمري تالا قبيل مك على دادي لحنا الصندوق مبارا لها صومالي ذا قبيالات بس قدر فاي وانا لغو ما ويل ليو نوكت وحانا وانا لغو ما وابان انا لغو برايان سينا مسكح لين نوكو تشهد اون ماشا خالدان وانا نوغانين دي دنبيلة حدبتا يا دي دنبيلة دي سفلال فوقوك عايو هو لسكا عدا دين كرسيو عرريا او ديگو دادين ايا او انو امد مامولو انتاو عرريا مركو امد دي قبصدانا هذا يجي في عاوي ما إلى هذا صدري لحد أقولي يا أنا أنت أكيد ديني أمضي مساكين تهيدا وحصة ما ينن قارنا تشار كوكوري قارنا بضة كوكوري قارنا حب الله دعي تاسنا هو يشرتا مسؤولين تنا معها هو دت كنا مرقس على قرنا يا دورش الله يا عيا دورش كلا دور طابا كي كلا كدرا لحنا صنا كور سواء ما أنت تطبعت صنا لقيت شو قا لا سديت أنا دول لقيت شو قا أنت أنا أنت أنا كهار أنت نوع إن قبسة إنجليزي أو إيطالياني وده كي إن قبسة سومالي دو سديو نولد مي قبيالات كل لايا حاكي أنا مركا قبيالات ده إني كلا فوق هذا عقل بين لا إن ده هلا فكرة لا حوالا من هنا حنا لقمة رئيس كم قاعدين كبدول بين الله توري ده تشان أيوان حنا تشان منو كلا بودي نبي midal buu xal leeyay ninkana waa qabiil ka kala ugu diray yaa ku wudu waxaas imoo yibar yaa ku wudu waxaas hadba garo yaa soo diray Soomaalidu waxa kala daadiyo waa horta meeshani shaydaankii la sheegay la lahaa dajaal cawr iyo xubal caabudi shu cawr kan la sheegayaa waa lacagta waa lacag daraad maanta oo nin waliba wax badan buu sameynayaa waxyaabo badan waxaan dadka kaga duwanaaday aan idhi waan karayaa inaan fiidiyowyaashayda aan soo dhigo aan idin sameeyo insha Allah maalinkan maanta meesha soo dhigo waan karayaa inaan YouTube ka dhigo waan idhaahdo aan channel sameysto waan idhaahdo lacag baan ku cunayaa waxay haddaan lacag ku helay dad ma daawanaya aniga unbaa fariin wada fariintaydi baan lacag ku rabaa maxay tahay معناها واضحة أنت كجد ونادم وإن أنا معناها واحد إلى هاي برئيس الله سمايو إن أنا كجنا عصني معنى أنت بالله أنا كجنا عصته بس كان كان بقول قليه صوت ولا عقد رادد بضح البوس سماينا العقد رادد إنه معنى أنت أنا الرواية دفوق صور دين إذا سمين كرنت كير فردي دوم قصة بوينا تكين كان تو ما كانت كين كان تنا ده وادوكته بكا جورس النهدي بكا جورس ما لا يعني وحاجة الله هم الله ينعينا دوح في عنصر ما ينسى لكن إيمان الآن إيمان الآن بعد ما كهذا كذي باللغة والعقد هذا يدوت ما كنا نسا بوح البوس ما ينسى نلاش إن ولجان يلهن معلنك ما هين العقد من قاعدين شري وحلا براي إن العقد هذا إذا كش قيان معلمين تعيد برتين موي قار قارة باللامن تين موي هذا أنت دحمة باللامن كير معلنك العقد من قاعدين شري
waayo macallinku ilaahay baa yidhi ka maxay rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam kaada almuallim an yakuuna rasuula macallinku wuxuu ku sigtay inuu noqdo rasuul ilaahay soo diray macallinka wanaagsan baa laga hadlayaa dadka dee qaabka loo noolaado qaabka ilaahay loogu xunaado iyo nolosha adduunyada qaabka loola haysto macallinka baraya maaha macallinka biologiga iyo sida sida naag iyo ay isku fuulayaan ninka baraya maaha ama gabdhaha ka sheekeynaya xubintooda taranka ninka sheekeynaya ma jirto nin baa asxaabihii ka sheekeyn jiray gabadha kaalay waxaan idinka wacdinayaa maanta sidaad gabadhaada aada u bari lahayd istijada iyo sida waxyaabahaas ninku hadduu wax yaqaano xaaskiisa ayuu usoo dhiibaa fariinta si uu dumarka u gaadhsiiyo isna ragga ayuu gaadhsiin jiray laakiin nin kan ku mashquulaya ninku dadkiina waxay leeyihiin marka laga hadlay ama hal qof ka hadduu yidhahdo maxay sidan ku dhacday ama sidana waa yaro ceeb ama waxyaabahan ardayda ama ciyaalka yararhana looga daayo kii ka hadlana waxaa la leeyahy waalanta ilbaxnimada lama haystay ka fadhiisa umada ciyaalkeenna yar yaraa iyaga oo toban jira ama ilaa shan iyo toban jira marka qurbaha imaadaan waddankiina waa lagu noqona ayaa la barayaa iskuulka waxaa lagu barayaa sida loo dhunkado sida gabadhaada loo ciyaasiinayo waxyaabahaasa la baraya waxaa kaloo la barayaa baladayaga condom waa caagii dee caagii raggu gashan jiray baa la barayaa oo la leeyahay ragow condomka isticmaala qof ma ogtahay qof aan waxba ogeyn oon kuu jeedin ama aan warba kaa haynin haddii aad ku tiraahdo tusaalaan isiinayaa haddaad qof maanta gurigaaga keento ood ku tiraahdo gurigayga se u dhan yahay waa kuu fasax wax waliba waa kuu fasax laakiinse badhanka gurigayga waa kuu fasax alaabta taaloo dhan laakiinse badhanka gidaarka ku yaalla ha tuujinin haddaad ku tiraahdo qof ooliba aad usii sheegto ku tiraahdo badhankaa haddaad tuujiso wuu kugu qarxi guriga dhan baa kugu guban haddaad tiraahdo haddaadan u sheegi lahayn badhankaa muuna taabteen kumuuna fikireen maskaxdiisana kumay jirin suuriga iyo wuxuu iskaga mashquuli lahaa gidaarada iyo leerka iyo elektriga suuxaas uu shaqaynaya adaa u digayoo isagoo maskaxdiisa ku jirin ayaad ku tiri badhankaa ha taabane isla markaa muxuu gelayay maskaxdiisii warniyo ile badhan meel iskaga yaalla iska qarxi maaye ee sababta uu kuu leeyahay ha taabane maxay tahay baa qofkii gelaysa moogta ka warkeen dee ha ka warkeena markuu tuujiyana gurigii baaba qarxi oo runbayba ahayd adduna babaa ku xidhnaa guriga macna dadku waa saas oo kale waxayna dadku war u haynin oyna dhaqan u lahayn oyna weligood soo ahayn oo ay ku yarayd hadday dhaqan hadday ku jirtayna ay ku yarayd oo isticmaali jiranna ay dadka dee tiradoodu yarayd dadka isticmaala bulshadii haddaad la dhex tagto tiraahdo bulshooy cudurro aydis la yidhaha baa soo kordhay condom ha la isticmaalo waxaa soo kordhay cudurro tb la yidhaahdo afka waxba wuxuu malqacad buu qofkani garowga ku soo cunay garowga raggu malqacad bayna ku wadaagi jirna madibada waxaa loo odhanay malqacadda afkaa ku wada cunana candhuuftaa lagu kala qaadaa cudurka iyo cudurka kuwii noogu cudurka mamana aqoon waxyaabahaas oo dhan baa lagu odhanaya waa lagaaga sii digaya adoon garanayn marka horeba war buu hayin oo iska noolaa un amarka ilaah un ku noolaa oo dee ilaah un baa ku hayay ileene ee lagu odhanaya waa lagaaga sii digaya sidaaya sidaa yeer sidaaya sidaa yeer ee dadkeennii marka wax la xasuusiyo aana niyadda ku hayn way isku dayayaan mofta way isticmaalayaan wixii ya haye hadhowna waxaa la odhanayaa dadkii wakaas wuu fasaxaadaya dadkeenna sooma ogid soomaali ahaan waxaynu ka soo joognaa dadka ugu da'da weyn leh luuqaddeenna waxay ka joogtaa luuqad ilaa adugu dee dadkii hore gaadhaysa dadkii ugu horreeyey ilaa waqtiyadii nebi muuse adu luuqaddeenna way gaadhaysa waa luuqadda ugu da'da weyn leh gaalku wuu yaqaanaa laakiin innaga soomaalida luuqaddeenna sidaa uma naqaano macnaha dadnimadeenna xataa saa uma naqaano gaalku laakiin wuu inaga yaqaanaa taarikhdeenna waa yaan gaarqaba sababtu waa berigii way imaadeen bay taarikhda dhan ba xadeyn leene gidaaradeen waxba ku roojina mooydeed ayay wada xan information ku dhan naga gurteen ila waxay gumaysi u joogeen wax kale ma ahayne gumaysiga maa dumarkan wadaa naaska dheer la guranaya looma baahna iyaga macdantaada macdanta lagu sheegaya ma ahayn soomaalida dhulkeeda saxaraaga buu ku jiraa dahab ma ahayne macdantu waxay ahayd cilmigii hore ee dadkeennii hore in la xado
cilmiyadii adduunka oo dhan bay dadkan soo wada xadeen saa daraadeed bay u noqdeen maanta dadkan nooga maskaxda badan leh sababtoo dadkii hore soo dadku jireen iyo dhibaatooyinka la soo darsasay ula macaamili jireen bay barteen sida dadka loo kontroolo dadkii hore dadkii hore buu is kontrooli jireen sida dadka maskaxdooda loo isticmaalo maskaxda loogu gumaysto ayay barteen waxa weeyaan waxyaabahan laga xaday bay ahaayeen soomaaliduna dadka ugu caqli badan waayo dadka ugu maskaxda furan bayna waddan kastaynu tagno luuqadiisa waynu keennaa wadvirus adduunka daafeeda soomaalidu way ugooda joogtaa mid baa amaandho way china ku hadlaysay midi faransiis midi war luuqadayna mid waliba caalam buu wataysna waa hal soomaaliya hadda waa dad isku soomaaliya isku dhiiga mid waliba caalam buu meel ka soo gubinaya facebook haddaad aragtaa ma snapchat kii kenyaal ka shadan tahay kii sweden bay wadataa guddoon mid buu caalam buu dhabarka ku wataa waynu ma garanaysaa dadka ugu maskaxda furan baynu nahay laakiinse waana la baabinaya aad baynu looga baabinay tayna laga baabinaya waa taas waynu isku maskax furnayn guryaheenna innagoo oo aan saaxiibkay markaan booqanaynoo kale innagoon sii wicin oon u sheegin oon ku imanaynaa baynu toos u galaa dhow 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 warwaayo waa anigii isagoo macawiis tixiran ama iyadoo bilaashamada iskaga gelaysa maxay ahayd niyaddeenna kumayna jirin qofkan kuu soo socda ee kuu imanaya ee maanta kuu garaacaya baabka inuu taleefankaaga soo sheegaaheed si aad u sii diyaar garoodo niyaddeenna kumayn waxyaabaan keenay meeshanna waa dadaan isku kalsoonayn kalsoonidaa ka tagtay mid baa daa kusoo garaacaya xabad buu dhufanaya waa iyaga un weeyaan moogta laakiin nagu xameynaa noqon waayo dembiyadaas falal dembiyeedka noocaasi mabay dhici jirinba waddankeena laakiinse imikaana la baraya inay dhacdo waa wax nala barayo digniinta markaad barato daawada markaad barato ama difaaca markaad barato ayuunbuu weerar kugu yimaadaa markaad tirahdo wax baan difaaci karaya markaad tirahdo wax baan daaweyn karaya iyo daawooyin baan soo saaranayaa cudurada daweeya markaa unbuu cudurka imanaya markaad tirahdo way deegaankan oo kale cudur baa ka jira ama dhibaata ka jirta dawuu soo saaraya deegaankan deegaankii uma malaynayo inuu keligii uun cudurkii iyo balaayadii ku kooban tahay dawadii uu soo saaray buu waddan kale u iibgeynaya u leeyahay dawadan ee cudurkaa iyo cudurkaa nooca loo yaqaano ama shimbirowga ama kablowga dameerlowga diinaar mooy wax cudurradu da ay kolba soo saaranayaan dhulkood ka jirta bay innaga dawadiisii inoo keenayaanay leeyihiin ay cudurkii inayna barayaan intuu nadiina soo gaadhin bayna barayaan way leeyihin cudurkan waa noocaa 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 saasuu dadka ugu dhacaa hor iyo dabu islaamaha ka dhigaa dadanta way ka caafta mooyideeda wayna barayaan dawadii baad qaadanaysaa dee waa kan oo alla markaa dawadii barato ee digniintii barato ee tiraahdo maanta waxbaan iska daaweyn karayaa ama cudur baan kaga hortegi karaa dawadan ee aan soo iibsado maalinkaanbuu ilaahayna dee nolosha xaasid bay ku tahay bini aadamka iyo maalinkaanbuu dee ilaahayna ku odhanaya bal waa kana cudurka iska qabad hadaad difaaci karto hadhowna yaa ilaahay baad ku waalan waxaan waa oo dhan waxa keenaya difaac aan jirin dhibaato aan jirin baa difaaceedii aynu xarkaheedii sii lalaabanana aynu iska sii moosaynaa daadaan roobaan in bayn daadkiisii iska sii moosaynaa dooxa hoosteenna ka jeexanna ma arkayno oo waan laga indha saabay meel kala farteenna loogu fiiqa moogta waxaan qurbaha lagaaga dhigayo ee waddankaagii lagaaga soo qixinayo ma aha waddankaagii baa islaayo qabyaalad bayna isku baabinayo waxaa ma aha waa been waxaasoo dhan waxa keenaya waddankaagiibaa aayar dab yar laga shidayaa maala ka shidayaan ninkaar qabooyin mooyidooda xun dab kabriid bay kugu shidayaan dadkii way isku wada kacayaan waa la kala yaacayaa nin walba meel buu ka dhacaya inta looda leeyahayna waa inay dadkii kala fogaadaan dadka hoosta isaga jira gaalada cadaankii maantay baranayaan inuu hoosta laisa galo oo dadku isku dhawaadaan sababtoo ah dadka oo isku dhawaadaa ama dadka oo wada sheekaysta sheekada dadka aad u dhawaato ama hadalka badan ee aad dee magaranaysaa calooshaada ka hadasho wixii aad magaranaysaa niyaddaada ku jira aad dhaxdo qofkaa doonto ku dhex dee qof kuu dhawooda sheekaysa waxaa kaa baxaya kalabadh murugadii weligaaba ku haysay ayaa kaa baxaysa dadka gaalka cadaanka mayna aqoon nin waliba lacag buu ku mashquulsanaa gurigiisa hoosta ka soo xidha aroortiina ugu dhaadhaca shaqu taga bal waxaanu u shaqaysanayo miyayna in siduu farxad ku heli lahaayn dee farxaddiiba afartan sannadood buu shaqaysanaya ama markuu gaboobuu sidaa usoo godmo ayuu farxad helaya waa goorma oo goray uu hammaansaday ee aakhro looga yeedhay dadkeennuna innagoo
gaacha oo gaachana ma inaahayna alxamdulillaah baan ku noolay qar macdeen iyo garowgeen iska boobeen yaanay in geele ayaynu kala yaanay kala durugnay hadhowna doonay hadhowna leenahay maxaan u farxilaana ilaa dadka qurbaha joogo dhan farxadda dhanba ka maqan waa been farxad been ay ku jiraan tiirunta ay kuma jiraan maydan garab tiirunta ay kuma jiraan farxad yaro beena tiirada waxa ku jiraan jirkooda deerka macnaha jirka farxaddii farxad jireedka ingiriis kelmadda af soomaali kuma lihi malmana farxad jireedka macnaha farxad dubeed inaad ama farxad duleed iyo farxad gudeed ba kala jireen ma ogtah farxad gudeed ma haystaan marnaba qalbigooda sababtoo ah dadkii ay dhex yaacayeen dadkoodii ay dhex yaacayeen magaranaysaa mashquulinayay isqalbi fahmayeen wixii oo dhan baa ka wada maqan ma haystaan mana heli karayaan sababtoo ah waddankay joogaan sidaa la iskuguma mashquulo aroortii buu ka cayaa hadduuna iskuul tegeen aroortii buu ka lahayaa shaqo shanta galabnimo kasoo noqonayaa ilaa afarta galabnimo ilaa lixda markuu kasoo noqdo isagoo daalan gurigiisu ku dhacaya lacag buu soo shaqeyd kasoo qaad wuu urursaday lacag buu buuxaada wuu urursanaya wuu shaqaysanaya kan soomaaliya jooga ama dhulkii jooga ama hargeysa jooga ama magaranaysaa maanta jigjigo jooga ama jabuuti jooga kasoo qaad ilaa ka boosaasi joogaba ku daro soomaalidu way kaaga wada hinaasi mogta magaalo keliyaad sheegiyo kuwii kale ka odhan maxaad magaaladeyda usoo hadala qaadi oo waxa weeyaan soomaaliga waddankeenii joogaa aroortii buu iska kacaa meelay arsaaqadiisu ka timaada mooyi dee ilaahan bay ka wada timaadaa macnaha waxaan ka wadaa meel uu ku tashanayo ilaahay mooyaane ma jirto ma danaynayo hadduu helay haddii kale u baxayaa dadkiisii u dhexgelayaa la soo sheekaysanayaa iskala soo caweynayaa cilmi baranayaa sababtoo ah waxaa intanaad sheekaysanayso dhan inta aad sheekaysanayso dhan maskaxdaadu way koraysaa intaad dadkaaga ku dhex jirto dadaas isku qalbi furinta inaad ku kalsoon tahay dadkaaga kaligiin isku qalbi furnaan kartaan dadkaaga isku luuqada tihiin unbaa isku qalbi furkartaan waxba gaal caadi minka futadaada ku xiqino hoosta ka gelgelino wuu caadi yahay waan isku sawirayaa video waan iskaa duubayaayo wii garanayaa ama waan garanaya waxaas waxba kuu tali waa been isaga inta afka horun bay ka tahay inta yaro kula socdo laakiin adiga wuu ku garanaya inaad adigu isku qorqoraysa isaga isaguse adiga iskuma kaa qorayo laakiinse adiga hadduu heli karayo wuu isku kaa qori lahaa sababtoo qof ka duwan baa tahay qofka cilmi badan baa tahay cilmi aynaan garanay cilmi inagu garanayna ayayna gaaladan garanayn cilmiga nolosha bini aadanka gaalkan ma garanayo waayo bini aadanka ma dhex dhaqmaan iskuma dhaqmaan lacag iyo wixii yaqaanaa un meel yaroo lagu dhuunto iyo dee khamridaas unba yaqaanaa bes nolol kale ma haystaan dadkan wallaahi billaahi iga rumaysta aniga mana been ma sheego waxaan doona war idii sheegi laakiin weligiin yaalihiin been idinku maaweelin maayo halaga qararac yarnaan riwaayo idinka dhiga laakiin tan oo kale been ma noqon kartaba waxa weeyaan soomaalidanu waxaan inta aynu ka helnayn ku raaxaysananaana inta yar aynu ka helayno ee aynu ku raaxaysanaynaa waa inta yaree gaalkaa yaree caddaankaa aynu ag taagannahay ama waddan yaroo waxaan soo joogaa qurba oo maalinkan maanta ah sawiraan kuusoo gelgelayaayo odan kuusoo dirayaayo bay arag wadooyin qurux ma hooyadaa waa le wadooyinkan aad isku xayeysiinayso ma ayeydaa waa le meesha qoxoonti baad ku tahay waxba hodhan waa waddankaygii war shalaad soo gash shalin adaad soo gash xataa adaad ku dhalatay umalihi dhiig umaba yeelan kartidba waa qof waliba meeshuu dhiiggiisu yahay unbuu de joogayaa weligii yaalihii ama cirka tag ama dhulka gal kan unbaa ku huran ciiddaada hooyo unbaa ku horan muqdisho ka imo hargeysa ka imo boosaaso ka imo jabuuti ka soo luge ilaa boorama ama jijigo ka soo baxso a ama kuwan kenya hoosta ku xoortada ku haysa noqo waxba nagama kaa gelin waddankaaga unbaa ku huranaya weligaa xoggaal casatadaaskiqur ku aan weligii istijaysanin oo qarmuun iyo adiga oo istijaysta ku aan adudona aroortiiba cadaya ninoo iska quraacanaya oo afkiisa urayo bakhuur ka soo baxaya iyo adiga oo cadayda oo nadiifa oo mayriga wax waajiba u arka oo weysada hadduu doono laga yaabaa inaadan salaada tukan dhib male soomaalidoo dhammo wada tukato ilaahay baa taa kugu leh laakiinse
الله نظيف باتي هذا مسلم بتاعي نظيف باتي أنت لا إله لا إله إلا محمد رسول الله أفاك صوب حيس نظيف باتي من الله إذا كان نظيف هو بس صوبته أصك جوجو حمي أنت نكشرة على وش جوده هذا يكشرة وما يدانكرا هذا أنت كان نظيف هذا القلب جاك نظيف صو أنت كلا دوش واسك عادي قال خني هلب قرين بعنا إلا واسه هلب قرين عادي ما بس ليانه أو دوفار بوعنايا أفكيس عذر هذا وح حم بأخذ عادات كم عذر هذا حكم إذا مسكح جود مروجات الدش مروجات نامح ووضن كود كتمت هدوه اللي خرج قال عذنو ما أنت صومالي يا صومالي إسكاه هذا والله يب الله أبال بخو قبائنو هدو صومالي نقول خرج يوم نقول لها أو مقرن سائن وحم بنقول لها مع صومالي ديسا تتكينا إسكبة فرفرن إن دنينين يجو إني إن magaran sa waxba ka warwareen in dawlad daba socon in shaqo ka warwareen in maanta laga rabin inay in hadda qurbaha guri ka iibsato gurigaaga guriga malihid warigaaga iibso ma yeelanaysid ma yeelan ka dib guriga si kasta uu iibso ala iskala afka umbad ka leedah waa lagu leeyay dawladda iskala gurigaaga iibsatay ay wadan keen bool yar baa meel ka taagan arda yar baa iska xaraha geerag ala iskala ku soo aqmar mees kaadun dad marti qaar nolol farxad ah soo jirta nolosha adduunyada waxa loo shaqeeyaa waxay dadku u shaqeeyaan waxay wuxu bartaan oo iskuulo u tagayaan oo intaas oo sanadood noloshooda ama waxbarasho ugu mashquulinayaan ama shaqo ugu mashquulinayaan waa inuu farxad helo ta farxadii wax soo hoos galay inuu saddexdii isii waqti meel u saarto meel ma saaran kartaa saddexda waqti meel ma saar ma hubsan kartaa saddexda waqti meel kuma hubsan kartaa oo de waa oo wax ilaahay ka imanaya arsaaqad nabadgelyadii nabadgelyada suu moodayaan lagu helo wuxuu ku helayaa lacag la shaqaysto moodayaan lagu helayaa nabadgelyadii oo dhibiya dhiba sharbood ka badjaadi haddaad nabadgelyaha haddaad lacag hesho نضاد وح وحبرت عنده هذه وحاجة بدار معناه وواج وقصة بتقول لي سال والعب هذا مو قال لعبت إنك هم ما سنكب وح قرط وام أنت هذا لعبتي هلين لعبك وقفلنا ما الله فريسة أنا هلين أنا مشغول أنت هذا أنا مشغول وح قرطك أكو واج بقى إن أنت عصو صنادات بتعصو صامر تصامر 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 دوادات معناها أذو أتى دون تأذو جبوبي oo sideetan si socda farxadii aad raadinaysay aad hesho ee ahayd inaadan garanaysa ka warwarin inaad qof soo shaqeyso meelaha war iska yar socoto dadkaaga iska soo yar salaanto beertaadi iska tagto ila shaqada ilaahay markuu lahaa war shaqeysta kamu wadin orodo gaal yar soo shaqeeyo fatan orodo doofaar weelka lagu cunay soo marmar kamuna wadin wuxuu ka wada macna dhididkaaga labax dhulka beero imisa ayadii umbaan yar garanayne quraanka ugu taala dhulka beerta wakaas dhulka saaradii ku daadiye bi wa anzalna min almu'sirati ma'an thajjajan linukhrij bihi habban wa nabatan adiga lagu soo saar shaqada lagu shaqeeyo waa mid dhan qaado habada oo dhulka ku rid in ilaahay u da soo saaro cun dadkii asakada ugu geey laakiin maxay asakada geey cash bad ku mashquulsan tahay ku sameyn lahayd lacag iyanka allah ka hada imaana yar waxa ka qaadin taa la doortay adiga adigoon bay farxad ka maqan tahay ana diir kuun bay gubayay waxaan ka leeyahay dadkeeni inta dhulkiina leen kale yaaciin ba hadana mashquul ina loogu darag dibaatooyin ku jira badaw mashquul ba ina loogu darag si aynaan soo haleelin weeyaan maanta qurbaha wiilkeedi baa uga soo baxay islaantii uu la hadlayaa hooyo hooyadi wiilkeedi baa la hadlaysa ajirad ba kolba ka qabanaysa wiilkayga dad bay la soo hadlaysaa kale bay leedahay wiilkayga ilama igama qabanay si u badan tahay macnaa qof kasta maaha isku markii wada darayo dad wax baariyiin ama dadkoodi wali ku xiran dad Soomaalnimadoodi wali ku xiran way jiraan waa idii hambalyeynaya mahadsanidin anayna sidii noqon raba Soomaalnimadii iskaga ahaado iskaga jiro aanan isbedelin waxba insha Allah horta waan ka soo socdaa meesha tirka ugu horeeyay imanka baalkan kaar yar waxaan qaadaa diyaaradayda waxa goor walba inaan dib ugu soo noqono qolbada mid markii horena jantabayr iyo khalad ma ku yimid
marka een horta een waxaan joogaa magaalada Bartankeedii saado arkaysan Minneapolis baan dhex joogaa marka een in yar badigay raal lehanaysan saaka wad arkaysan intaan hadlay meedana ka wadaleeyaa bintii buu kulli xalliyay dhinaca wa saamax hadalay war xal u dhiman soo jeedo sidii aan u qeyliyo inuu kuma jaato waxa weeyaan een wallahi qurbuhu aad buu niman yahay u daran yahay nimankii waddankii joogow dadka waddankii joogow kuwiina iska raaxaysanaya niyadooda ku jirin idinku dee wad salaamintiin niyadiinana sidaa uga nadiifay inaad waddan shisheeyaar saaqadaada ka daydo ilaa ilaahay meel walba uu joogaaye yaa kugu ruu ilaahay qurbuun buu joogaa aniga dadkan yaa ilaahay yaqaana dadda ilaahay lacag yana dee orodo qurbaha ku car kulley shilna ka helmaysid wallahi wataa dhulka soomaali dhulkii dhulka soomaalisid waa abaar inaanan lacag oolooni wada aragtaa dadku waxay u malayaan mala inaan lacag tusaa dhulka u daatanta qurba adar shilinka soo jiidi maysid wallahi inaadan gaal hal dollar qasab kaga ciyaar ciyaar kaga liqin soo weeyo kaga liqaano iimaanka laga qaad soomaalida soomaali kale maaha hooyooyinka waxay kan qurciya kuwii soo sheekaysanaya hooyooyinka soomaalida kuwaasaa dadkii cadaanka dhameeyay nag daycare ma meesha ciyaalka lagu xanaanayay furanaysaa islaantu islaamaha ka caqal badan wallahi wiilasha soomaalida daycare ama ciyaalka lagu xanaanayay iska furanaysaa dhowr ciyaalay keenaysaa waxaa yarba dawladda loo 300,000 sanadkii malaayiin loo xareynayaa lacagtiiba waxba kuma qabanayso cidna ma shaqeynayso ciyaal ma joogaan meeshii way marra mid walba hooyadii ka haysatay malaayiin bay kaga dhufanaysaa IRB urshad iska sameysanaysa way ku dhufanaysa ama waddan kale iska tagaysa ama meel kale iska dhiibisa kuwaas ayaa dhaawo laakiin hal dollar wallahi inaadan gaal ciyaar ciyaar kaga liqin adna waxaad moodi inay gaal baa ku salaamo lacag buu kugu soo daadinaya ama gaal baad leedahay waarna adar way ku taagantay $100 bisa ku indhaha kaga dhufan ma jirto waxaas adar wallahi inaadan shilin ka liqin war waxaan ku dhig dadka halkan jooga maalintii aan soo galay qurbaha anigoo dee waxaan watay laamro sigaar aan watay diyaaradda kale oo kii royal kii baan watay moogtahay dibadaan la soo baxay aleelahay ha baskaana la barbarayay sida loo raaco marka baskii baan soo fuulay kuwa madowa soo fuulay iyo cadaana anoo madowgii la yaaban usagaga saaran iska dib jirin bahayn usagana ma saarnay ayaa naag cadaana oo iska yar hagaagsan oo magaranaysa hadii qof yar muuq wanaagsan ood mooday inay iska yar lacag leetahay baa markay baska soo gelaysay habadii sigaarkaydii cabbaysay bay kala baqtiisatay bakhayn waan weydiiyey wallaahi maxaad ku eega fartan ku fiiqay ingiriish ma ingiriish way yar shamnay maxaad ku sayrna sabab ku rihaashkan moqta baalka fartan ugu fiiqay garanaysaa inaan ka hadlay isaga kuta safe in better safe in money lacagta ayaan ilaashanaya gaalka cadaanka ee habadii sigaarka kala baqtiisanaya iyadoo sanadkii $100,000 qaadata habada sigaarka kala baqtiisanaysa baad waddankeeda ku soo socotaa doonaysa inaad ciyaar ciyaar wax kaga cunto abaad u soo tahriibisa ilaa bal waa u soo qoysanaysa u soo tahriibisa u soo milq waaba u soo farxalanaysaaba xoolahoodii qurba ciyaar ciyaar ma nin waddankii hooyo dee ma garanaysaa dil toogasho laga xukumayo waddankii hooyo kasoo cararayo dee ma garanaysaa ama dee finger print kaga taga ama faraka yaalla waddankiisii oo ma garanaysaa de halis naftiisu ku jirto haddii waddankii hooyo ku noqdo kaan baa qurbad de ma garanaysaa ilaa ka dhanta ku qasbaysay inuu markaa jihaad gale oo baalashay kaba uu gaalka cad candhuuftiisa dhulka ka xaadhaaray kaasi dal lacag meel walba uu mari karaya sababtoo meeshii gurigiisii uu ku noqon karin oo dab laga shiday laakiin adigoo iska raaxaysanaya hooyadaayo ama adigoo halkan oo kale dukaan lagaaga dhisayo gurigaagii sandaqadaadii la iska degano maasha Allah gabdhaheeniyo ma garanaysaa organiga oo de alaabtoodii iska organic taa ma garanaysaa organiga wax laga wadaa kalmad ingiriis iyo way yar dhex gashaa marmar af Soomaaliga waxa laga wadaa organiga waxa asliga ama garanaysaa waxa asliga de gabdhaheeniyo asliga de wuxuudii asliga ha wata ayaa dhulkaagii dhulkeenii jooga halkan aad iska shaqeysanaysaa caaday dheer bas kala soo baxaysaa nahoy waxaad wadata madax naga siintaas aad meelahan ka waa iska ma garanaysaa waa waddankeenii waa iska joogsa halkan laakiin shayga gabadha keliya aad arkaysaa waa xabad tin iyo cirib jaakad ku duuduuban hadday dhaxan tahay oo jeebadaha dhaxanta ku jirto giriris gebigeeduba sidee u socota ayaad arkay hadday waqtigii kulaylka tahayna waxaan baad arkay iyadoo muro gacano oo meelaha carareyso iyadiiyo gaalka madow aadan kala garanayn
madarkii jabka dhacay taasina way jirtaa horta waxyaabo badan aan ka hadli lahaa oo aan ku faruurmi lahaa maanta qurbaha iyo dhibaatadiisa laakiin se waqtiga ugu yar waxaan joogaa in magaalada soo yara gaaray adoo hawl yar banka yar fushanayaa oo noqonaya kulli waxaan leeyahay ilaa goor dhow inaynu inaan soo gala laga yaabaa ila socday ilaa adigu ilaa 2 saacadood kadib 3 saacadood kadib insha Allah sidiina kale aad iyo aad baa idu salaamayaa salaamu calaykum tayidana markii hore soo galay ma lahayn maidan maqlayne assalaamu calaykum raxmatullaahi idin kaga tagayaa dhamaantiin soomaali ahaada waa idin jecelahay waa iska caadi shibli wuu sameeyaa shibli ma taqaanan ma lahayn boqor kaa kuu iska sameeyaa waxyaabahan yar yar videos kan yar iska caydu ku dhex jirta kalmadaha cayda ah gabdhaha aan ku yara marmar dacaydeenayo wiilasha laftigooda waan galaa umaydan fiirsanin dadkan qaadka baryaya tuugsanaya iyo waxyaabahan aad arkaysan waa wiilal iyaga laftigooda iyo noloshooda ka hadlaysa waxaan odhanno waa filimaan waxaan ku caayayaa waxaan ku caayay iskaga leexo waayo anigu haddana waxba wax dheer macnaheedu meel aad waxba ka arkay ma anigu aan ka yaabo laga yaabaa inaan ka arko adigu ma sidoo kale meel aan waxba ka arkay inaad ka aragto laga yaabaa in bilaa aan ku kala duwan yahay waa sababtan isugu baahanahay alxamdulillaah aad baa idin jecelahay burco iyo hargeysana waxaan leeyahay dadkiinan burco iyo hargeysa isku kakicinayo idinkuna naga daaya ciyaarta hana gujinno dee hadaan reer hargeysaahay odhanna dee burco gal iyo waxo burco waan jecelahay waa orijinaalkii burco hargeysa laftigeeda waxay ka timid hargeysa meeda hargeysa baa ahaan lahayd burco jir marka isjeclaada muqdisho am ka imo ama hargeysa ka imo boosaaso ama jigjiga ka imo ama kismaayo ka imo ama jabuuti ka imo ama buura ma ka imo isjeclaada dad wada dhashabaynu nahay walaalaynu nahay waxbada intaa hore laydiin yidhiyo walaalaynunada qaar baa meelaha kaga shaqaysta oo waxbaan wacdinaynaa soomaalida leh runta idiin sheegayaa waynu hoog baynu ku sugan nahay oo in la kala daadiyo jinsigeena in la baabiya la rabaa oo qoomiyado kale in lagu dhex qaso si ay generationka dambeynu dhaldhali doono ay isku dhex qasano nasaba ayna noqono nasabnimada waxa weeyaan dhiigaaga silsilada isku xiran macnaha ilaa aabaha ilaa ugooga inaad nadiiso dadka waxyaabahaasna laga baabiinayo gabdheheena waxa qurbaha xornimo loogu siiyey waa si ay raggaa lacagleyda ayaan soomaalida ahayn sida garanaysa loogu raaxeeyo aan garanayn si ay u raacaan markay raacaan gabdheheena badankoodu iyay ka dhalayaan dad ajnabi oo la qasmayaan innagiina dad ajnabi ah sidoo kale wiilasha laftigooda ma istaagayaan dad ajnabi iyaga laftigooda ayn dee magaranaysaa iska jecan lahay anuma jecli laakiin dee soomaali ahaan marka waa jinsiyadeena la baabiinaya anugu waxaan leeyahay xaasidnimo gabadh inaabtida dee iskaga kaa dhow oo reerka ah ama soomaali adu soomaali inuu haday ku hadirsato iska guurso dad guur rabto raaxaduna dee inaad iyada gabar soomaaliyeed intu nin kaloo cadaan iskala dee meelaha uu roojin lahaa inaad adigu baad qasa kasoo tunto waa iska caadi marka kulley haa walo waxaa sidaa leena waa cadaan xoolo ma ogolaadee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu foorar ka kaca idinku iswacdiya idinku dee isu taliya aynu wada tashanno dadkeena meel iskugu keenno cadowga iska dhex saarno soomaali haddaynu nahay waan gudaheena waan isku baaba'naa waan isleynaa qabiil qabiil waa caadi dagaaluhu soo dhici jiray reer reer waa isku leyn jiray gudaheena laakiinse marka cadow shisheeyeena soo dhex galo ogow cadow shisheeye hadda kadib ma isticmaalo inuu ogaan si cad noo soo weeraro waa laga baxay dagaalkaa dagaalkii si cad laysu weeraro jiray waa laga baxay hadda ayarunbaa walaalka dhegta loogu soo sheegaya la leeyahay shoodhahaagii soomaarkiisa ahaa wuxuu haystaa maalkaa badan shoodhahaagii waxdana loo tegayaa isagaa maal la siinaya waxoogaa yar baa lagu taabanaya kanna waa lagugu soo dira labadiina la isku kijibinaya kiina soo hadha hadhowna dee loo soo qoslayaa la leeyahy de kaale adnoon ku qalaynaay adaa dabka noo saarana waa sidaa sidana lagu dilaya waana la dhammaynayaa innagaa hota la isku kijibinaya keena soo hadhana lala deyn maayee qoortaasna laga goynaya marka waxaan leeyahay ka yeelina walaalka xumaantiisa yaan lagu tusin oo gaal kale ku tusin ama qumay kaloo meelaha kasoo lugeeyey haddii de gudaheena waa iska caadi gudaha dad isku baabaana lakiin dibadda ka yeelina cadowga midaan u ahaano waayo cadowga waxay dhahdaan soomaalidu waa midun ama qabiilkaaga u sheego ama qabiil kale u sheego ama qabiil kale nac ama kan somalilandir buu ka yimid waa nacya kan waa soomaaliya dashay uf ma rabo gaalka cadaaba iskaga dhaadhicinayaan kan waa soomaali kale
كان جوجو كيميد اوف اوف مره ان قالوا ادان وعدوا لو اسكاسا سونه قالوا ادان كرباي نينكا سوماليغا مره ما كدغنت هاي ما جرتو وحا جوجيا اسكا دادع اسكا بدن ان جوجينو انغو اسكو جيسنو ادون كيم كسنه كان وحا سوده وحاغا كوفان واي وحاغو ووح غار هذا ما عند كوفيت تنو كلام تن قالوا دي وحي أتذكر اللي تو كون هزيه سجيه بابك هذا أتذكر اللي تو سيدو دول بيسدو ده وعي هبابك وعي شرتي قابك دول اللي بيسنسا وعي شرتا ده بس صار استعمالي الله أركي ووح لا أركي لكن هتيات سيدا لكن كاجي معوز تسكحرت حكولي خنيس بالغو مالينا يا هلكن سومالي ده معوز تدخل صحت وروضنا كبر خنيس بها استا خنيس اللي قال عطاني خنيس بها تكوري ماي يجيب أبو خنيس نمدي أو قلت خنيه أظن اللي خنيس متي سومال نمد معوز حرنا ساعة معوز تاجي طال حرنا كرتو أما ديس قال كاجي سفاري كهاي نحرجني بركني كوفية داديس كحرا إن إسلام نمد موجني سي أما ما داير سومال عادك درامي لا هلا والله أنا قال عطاني ساكوين صوب طاعة وإيه هذا هالقفة سومالي ملا هلا مر قال كعدو قفصنا يا صوب طاعة سومالي ذي كلا أشبيني زالة وارونتا قالوا نكني در در عن وطنك لقى قن بحرنا يا إنك أوصل راعي إنك قال لي أوسكو شو بيننا لكن ده ترى هذا وردقنا كييجي والدفاع ده ولا لك كان وردقنا كييجي هذو حدو قالوا أديك حبك هم جينا نقدر نحبح هذا وطنك هذا تشوجنو تي أنا جي أبى تشوجنا أنا جو أديك كنا قن ما إنه معناه بس هذا أنا جو وطنك هيجي إما نسي وأديك كرت ساوي تاجي كبر إن أنا جو نكسود وينا حرق يعني قل كوسود ويني تلعب بيسد كل ما marka adigu adiga aan ahaan way Soomaalidu gaalada cadaanka dhaqanka Soomaalida ma yaqaan inay imi ka barbar laakin ma yaqaanaan way maayna soo isticmaali jirin kuma soo dhaqmi jirin dhaqan waliba adduunka Ilaahay gaar buu ka dhigay gaar ayuu ka dhigay waxa lagu leeyahay qabyaalada aynu baabiin war qabyaalada baabiin qabiilka baabiin qabyaalada xun baabi taa een maadaama reehebel ahay adigu reehebel waan ka fiicanahay taasi dema jirto wuu soo jirtay laakiin hadda ma jirto taa weeyaan taa inaad baabisa laakiin se haduu qof guraado